بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan shirkan jiraayid maanta u qabanaynaa inaan ka hadalno xaaladda dalka oo runtii jahwareer badan iyo iska daba wareeg badan uu ka jiro. shacabka Soomaaliyeedna ay xaq u leeyihiin madaxda talada haysa inay la hadlaan oo ay u sheegaan xogta dhabta ee dalka ka jirta iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay. jahwareerkaas iyo hubanti la'aanta ka jirta xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka ayaa nagu bixinaysa in haddii madaxdii dalka laga waayay wax hadal ah iyo dadka shacabka inay la hadlaan, aan annagu ka mucaarad ahaan aan dadka la wareegno, la wadaagno xogta dhabta ee dalka ka jirta. sidaa ogtihiin, waxaa lagu jiraa xaalad kala guur oo muddo xileedyadii hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay wada gabaabsi ama dhammaad ay yihiin, oo baarlamaankii aad og tihiin oo saldhigga u ahaa ama unuga hay-adaha dastuuriga ahaa oo bisha December ay naga xigto September iyo October iyo November saddex bilood xilligiisa uu dhammaanayo. waxaad og tihiin in bilaha dambe ee ku xiga ilaa February-na tan madaxtooyada ay dhammaanayso. waxaad og tihiin dalka inuusan wax xukuumada lahayn oo xukuumaddii dalka ka jirtay si sharci darro ah oo qaanuunka iyo dastuurkaba khilaafsan iyo siyaasaddaba lagu riday. jahwareerkaas iyo hubanti la'aanta iyadoo jirto ayay madaxda dowladda waxay ku darsadeen khaasatan madaxweynaha inay shacab ka dhuntaan oo shacabka aan la hor imaanin oo waxba loo sheegin ayaan darro ka weyn ma jirto. waxaa intaa dheer in xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay sharci darrana ah ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso. qodobka 103 ee dastuurka ayaa dhigaya haddii ra-iisul wasaaraha iscasilo ama xilka laga qaado inuu talada isaga sii hayo. markii afgembiga xukuumadda lagu sameeyey, saa ogtihiin isla maalintii ayuu madaxweynaha soo magacaabay kusima ahaan ninka hadda xilka haya, taasoo ah sharci darro khilaafsan dastuurka. maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa? waxa ay ku dhaqmayso waxaa la yidhaahdaa janan boob. waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadii iyo xilalkii dowladda, waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal madaxweynaha dallacsiiyey. waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka oo sharci darro ah. waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay oo si qaraabonimaha loo soo xushay. waxyaalaha aan la yaabna waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo xubinada qaarkood waxay ka socdaan gobol hebel, tusaale ahaan gobolka Banaadir, qaraabana waxay leeyihiin qof ka mid ah guddoonka baarlamaanka. marka waxaa socda waa jeenaboob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeenaboobkaas usii socdo. sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka dhuusamareeb 15-ka bisha dhuusamareeb 3 si loo fashiliyo shirka isaga ah. ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. wuxuu fashiliyey dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabaristeen. ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in dhuusamareeb 2 lagu fashiliyo. dhuusamareeb 3-na waxa lagu fashilin rabo waxaa waaye inaan xukuumadda la magacaabin, ra-iisul wasaarena la magacaabin, wax allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayna xukuumad
iyo ra'iisul wasaare gacan ku rumisa inta la magacaabo la yiraahdo mashruuca xukuumadda oo laba sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka halaysla geeyo saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi doorashada dadban ay ku celcelinayaan doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin qof kastoo soomaaliya sakiiri kabiir waa ogtahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan waxaa la doonayaa marka wixii dhuusamareeb ka soo baxay inta layska dhigo haddiiba la isku tago la ansixiyo mashruuca xukuumadda ama qorshaha xukuumadda ee labada sano ah saas daraaddeed waxaan leenahay dhuusamareeb si ay u dhacdo madaxweynaha waxaa laga rabaa xukuumad asagu waa madaxweyne howlmaameelka fulinta iyo qorshaha doorashada ee lagu soo heshiiyey asaga fulinteeda shaqo kuma laha laanta fulinta ee xukuumadda oo xil saaran madaxweyne waxaan leenahay magacaaw ra-iisul wasaare dhis xukuumad hogaamisa xilli kala guurka ah ma dhici karta xukuumad la-aan in xilli kala guur laga wada hadlo su-aasha waxay tahay yaa fulinaya waxa lagu wada hadlay ma xukuumad sharci darro ah oo tuugeysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka soomaaliyeed ku aaminanayaan xilli kala guurka waa maya saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad magacaabo ra-iisul wasaare ra-iisul wasaarehaasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra-iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ee uu noqdo ra-iisul wasaare matalaad ku taagan dadkana u dhexeeya mas-uuliyaddiisana guta xilli kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro waxaan rabnaa ra-iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaaladan muqdisho waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkay celi jireen hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meel ay wada maraan ay la-ihiin dadkii iyo biyihiiba waxaan rabnaa ra-iisul wasaare dhagxaanta jidka qaada waxaan rabnaa ra-iisul wasaare taliska nabadsugidda tilaab ka qaada taliska nabadsugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin saa ogtihiin maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray xaruntan lagu weeraray xisbiga waa la qariyey warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta ma waxaa ka ogtihiinaa jira maya waa la qariyey xalay shabaab ayaa hub loo geliyey saldhigii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira ujeeddo kale ma ahayn waxbayaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin waa qorshe taliska nabadsugidda ka socda waxaan kala garlaanahay taliska nabadsugidda inuu yahay shabaab iyo inuu yahay tali soomaali u shaqeeya waa la kala garlaya ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan waa inuu taliska nabadsugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan oo ayaga iyo shabaabkii la kala aqoon waayay waxaan rabnaa ra-iisul wasaare fuliya heshiisyadii dhuusamareeb 1 iyo 2 saddexna ka gugaara oo ka miro dhaliyaan rabnaa oo dalka si nabad ah transitionka ku dhaafiya xilliga kala guurka ah waxaad ogtihiin dadka soomaaliyeedna ogyihiin in baaqyo isdaba joog ay soo baxayaan oo maamul goboleedada ka imaanayaan oo xisbiyada siyaasadda ka imaanayaan oo bulshada rayidka iyo dadka waxgaradka ay ka imaanayaan dheergaradka oo ay qabaa-ishii ka imaanayaan khaasatan kuwii magaaladan xooggeeda deganaa intaasoo dhan madaxweynaha wuxuu ku talagalay iyo taliskiisa nabadsugiddaba inay dhagaha ka furaystaan suuragal ma aha waxaan ka digaynaa xaaladda dalka waan ka warqabnaa idinkana oo ogtihiin warbaahinta dadka soomaaliyeeda magaaladan ku noolna ogyihiin waxaa la yidhahdaa xaaladdan oo kale xaalad kacsanaan ah xaalad deganaan la-aanaha lagu jiraa waxaana keenaya hubanti la-aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya saas daraaddeed waxaa dhici karaa qarax yar oo magaaladan ka dhaca kama wada qaraxiya al-shabaab iyo argixisada laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo inay dhibaato weyn dalkan ay ka dhaliyaan maadaama ay dadkii cabursanaan iyo caro iyo maaragtay tabasho ay isugu darsantay masiirka dalkoodiina mugdi la geliyey meel loo socdaan aan la aqoonin hubanti la-aanta sideedaba siyaasadeed waa u daran tahay waddamada nugul ee fragilityga ah ee kasoo kabanaya colaadaha aada ay ugu daran tahay waxaa la rabaa waddamada fragile statiska la yidhaahdo ama xaaladaha nugul ama xaaladaha jilicsan ku jiraaho waxay u baahan yihiin inay hubanti ku socdaan kuma socon karaa hubanti la-aan saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in shirarka ka socda magaalada la ballaariyo oo dadka deegaankan dhan loo waasiciyo
ضد كسياسيين تا أقويها عن سيو ضد كرير مقدشو إن أي إسك دول قادان ضد كاس دول ميجا إيه دبعت ذكو هاي أيامكم باقينا وما سنتي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأرنتاسي أرماه كرأو كحريرة لشقيته الشباب حبته ذا مرجوني صوبا لقينا وحب السوتر يسا وحب كإيمان يسا دتك كل حجرة هذا أمنجا ولا عاصن سيدا أكتها أذ أيوس السعودي سندي بليه قدام بيه إنه وذا شقين لو ذا نعه أي جرتو عن شورت لو ذا قاتو هولها لو ذا قبصدو لسكك هالشدو إن هولها أمنجا سيلورد عسيو نعيدن كنحوق الدلك الصوماليات الإسلامية هاي أمر كين يتلدينا مية لدونان سأكتهن عيدن كيو حلقة دقي مثل الرخصيو مثل عقدة مشاركة لقى جوستو هي ميدو حلقة دقي لقرحيو عيدن كلقرحين هاي إما ندو لقرحي حرنت إنه نحسبها وعيدن كدور دور أسبوع كور جذور يواي وما نحتوي دور تجنا مركا شكيس يو يعدي ماس انتبه ويجي راساس دردي دا محرم نعسي دقدقة تلاب لوقع تلسك النبو سويدو وما سنتين.